Todoba caruur ah ayaa geeriyooday ugu yaraan 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu maanta soo dumay iskuulka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay sheegeen saraakiisha dawladda. Dhismaha ayaa burburay wax yar kadib 7:00 subaxnimo markii ay caruurtu galeen fasalladooda. Telefishinada gudaha ayaa muujinay muuqaalada shaqaalaha gurmadka degdega ah oo baaraya biraha shubka ee dhagaxaanta burburka iskuulka Precious Talent, isla markaana marooyin cadcad ku guray meedadka lagu qaaday baabuurta gurmadka degdega ah. Waxa jira 7 arday oo dawladda ugu qaaday isbitaal, waxaana sidoo kale xaqiijin karnaa dhimashada 7 qof. Waxaa sidaa siraafayeenka dawladda Cyrus Ogwona. Isbitaalka Kenyatta ayaa goodhaweyto barta Twitter-ka ku sheegay in 4 ardayda ka mid ah la keenay isbitaalka. Waxaa burburay dabaqa koowaad oo dhismaha iskuulka ah, taasi oo caruur badan ku go'doomisay hoostiisa. Waxaa sidaasi telefishinka NTV uu sheegay xildhibaan deegaan oo lagu magacaabo John Kari. Weli macda waxaa sababay in iskuulka soo duma, hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa hore uga dugay in qiyaastii 30,000 oo dhisme oo Nairobi laga dhisay, iyadoo aanay dowladdu fasixin ay halis ugu jiraan inay burburaan. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.